سراكيل سرسري ايو عيدامو ايهو قامين ايان او تو سوغي من مغالا دا عدي سبابا اي حارون تا ودن كا ايتوبيا ايا سوغاري سومالي لان ايضا اولا فيلا ايو مدحوين بيحي رئيس الوساري ابي احمدين اي قادي دونان تضباد يدا فوضا ينو صوحي يتلاب دبلوماسي يدي دو قلي ملتريقا لبدا ودن اه وحا او دحاية اسكاشي عالمية او ايو دوان كلا صحيح دين سومالي لان ايا مدوين كيو قدن بيسي سيوين لو سادالي ليين اي وير الرقو قاضي صوه مقالة الله اسعان وضي حارون تقوب القصول هادا بمحو يهي وچيت كعيدان كان ايا سراكيشن وهيلين ايا اي توبيان كا وبحنت ينن ايا ينكو فرقين ايا نان لبا قضوبو لغو قادي تلابدا اسكاشي قدين عمي لتيري ايا توبيا ايا سومالي لان ايا داقان غالي كدي مركي ايا لبادا تالي ايا كوكرا صحيح دين مقالة ادي سبب ايا حارون تودن كا توبيا إن أي هرجيسة هي أدي سبب إسكاشدان قواسي وعدو جود ميل وجسوا ذا كيسنية وحنا وهشيس كان يقدم بيجي صفقرة كيمة دحوين بيح يرئيس الوزراء أبي أحمد أي قوة قاله إن سلم قال ذا أدي سببا هشيس يكلي وطير بضنا يا كدم بيجي ودح مريس ومال الآن يوتيوب يا وحنا الله سي أم بقى ضيا إسكسر دواشها دبل ماسي ديد لبضة دناع يضو يوتيوب يا الله فيلا يوين سومالي الآن سي رسمية وقنصته ilaahay hadana waxa ay qaaday talaabooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh hase yeeshee waxa la sugayaa tii kama dambaysta ah oo ah ujeedka iyo hadafka ugu weyn ee Soomaaliland soo lahayd 37 sanadood ee ugu dambeeyay Itoobiyaana ay dhaafsanayso fariisinka qaaliga ah ee biyaha badda Cas ee kulaalaya oo haatan caalamka oo dhami tartan ugu jiro daqdaqaaqyo iyo wada tashiyo xoogan oo talaabo kasta oo la qaadayo laga sameynayo ayaa labada dhinac dhexdooda ka socda kuwaasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn xuquuqdooduna loo diiday inay dibadda u baxaan dhinaca kalena waxa joogsaday dhaqdhaqaaqyadii iyo kohortagii Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku hawlanaayeen kuwaasi oo ay dadaaladoodii haatan quluska joogaan maadaama oo ay garowsadeen inay adisadooda iyo hargeysa ishortaagi karin safgaradkooda Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa u dhaxayay 5 bilood ee ugu dambeeyay cilaaqada diblomaasiyadeed iyo mid military kasi uu isdaba joog ahaa labada wadana ay si taaka-taaka ah ula socdeen talaabooyinka ay qaadayaan ilaa wareediyadii ugu dambeeyay ee warbaahinta xuquuqaha leeshay ayaa sheegaya in ciidamuhu iyo saraakiil hoggaaminaya ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kuwaas oo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedka ay u yimaadeen xeelereyaasha falqeeyaha arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadaha labada wadan u dhaxay ayaa ku micneeyay safarka saraakiisha iyo ciidamada ay wataan laba qodob midkood inuu daaran yahay lambar 1 inay iskaashigii ciidanka labada dhinac ay kala saxeexdeen kor u qaadayaan oo dhinaca Soomaaliland ay ka caawimayaan arrimo ay u baahan tahay taasi oo loo badinayo inay tahay duulaanka magaalada Lascaan oo ay xarunta gobolka Sool iyo soo celinta qaybta bariga ee gobolkan haatan maqan muddo sanadka adi sababa ayaa taageero mug iyo miisaan leh siisa Hargeysa taasi oo ay isla garab taagto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland kuwaasi oo haatan ku sugan galbeedka gobolka Sool hore ayay u tageen saraakiil sarsare oo ka socda xafiiska raysal wasaaraha waddanka Itoobiya taliska ugu weyn ee ciidamada militaryga Soomaaliland ay ku leeyihiin galbeedka gobolka Sool lama oga haatan saraakiisha iyo ciidanka la socda inay gaari doonaan halkaasi halka ujeedka iyo qodobka labaadna uu yahay hirgelinta heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya iyo inu soo wajahan yahay wafdi culus oo uu hoggaaminayo Raysal Wasaare Abi Ahmed si loo kala saxeexdo heshiiskii is-afgarad wajigiisii labaad oo ay xafladuna uga qabsoonto magaalooyinka Soomaaliland mid ka mid ah madaxweyne Biix iyo Raysal Wasaare Abi Ahmed ayaa la saadaalinaya inay maagsan yihiin talaabo lama filaan ah iyo heshiiska oo waqti lama filaan ah ay kala saxeexdaan maadaama ay in muddo ah dib u dhigeen haatan si ay u degto xiisada ka taagan geeska ay horkacayeen Jabuuti iyo Soomaaliya waxa weerarka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena su'aalaha